wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maraynta musiibooyinka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ayaa maanta kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socday dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimada. Kulanka oo si bilaa ay wasaaraddu ula qaadato hay-adaha ayaa maanta looga hadlay wixii ay qabteen iyo waxa hadda looga fadhiyo inay ka shaqeeyaan, iyadoo dhanka kale uu wasiirku ballan qaaday in la xisaabtan dhab ah la samayn doono dadka ay abaartu saameysayna gurmad degdeg ah loo samayn doono. Dhammaan hay-adaha ayaa soo bandhigay waxqabadkooda, iyadoo dhanka kale su-aalo laga weydiiyey wixii ay qabteen. Intaas kadib ayaa waxaa ka warbixiyey kulanka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, isagoona si qoto dheer faahfaahin uga bixiyey kulanka iyo muhiimaddiisa. Xarunta wasaaradda ku qabannay shirkii isku dubaridka arrimaha gargaarka oo loo yaqaano monthly coordination meeting, shirkaas oo wasaaradda ay soo agaasinto bil walbaba meel wasaaradda ka mid ah lagu qabto ama xarumaha wasaaradda ay ku leedahay ama ka shaqeyso gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Jubbaland. Waxyaabaha shirkaas diiradda lagu saaro waxaa ka mid ah sidii la isugu dubaridi lahaa arrimaha gargaarka, sidii baahiyada dadka qaba loo ogaan lahaa. Shirkaas bil walba hay-adu waxay soo gudbiyaan caqabadaha iyo waxyaabaha ay la kulmaan. Waxaa kale ay soo gudbiyaan waxyaabihii ay ka qabteen dhibaatooyinka iyo baahiyada jira. Bishan marka iswareysi isbarasho kadib, maadaama wasaaradda aan ku cusubnahay aniga iyo wasiir ku-xigeenkuba, waxaan go'aansannay inaan xoojinno xiriirkii hay-adaha aan la lahayn, oo wasaaraddu ay dardar geliso xiriir fiican oo lagu wada shaqeyn karo in la samaysto. Waxaan ka dhageysanay hay-adaha warbixinadoodii iyo waxqabadkoodii, waxyaabihii caqabado ah oo ka hor yimid intay fiilka joogeen oo gobollada ay ka shaqeynayeen. Caqabadaha ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ah in dadka ay u gurmanayaan baahiyada ay leeyihiin ay aada u tiro badan yihiin, qaabka gargaarka dadka loo gaarsiiyana wax badan ay ka qaldan yihiin oo u baahan in la saxo. Wasaaraddu waxay kula dardaarantay hay-adaha inay xoojiyaan gurmadka ay abaaruhu ka galayaan iyo waxyaabaha ay uga jawaabayaan, waxayna ku dhiirigelinaysaa dhammaan hay-adaha inay ka fakaraan xal waara, maadaama dadka aysan biyo dhaamin yar iyo waxaasu aysan anfacayn, oo in ceelal la qodo, xarumo caafimaad meelahooda laga sameeyo, qaab ay wax soo saar iyaga ku yeelan karaan oo cunto ku samaysan karaan loo sameeyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, inaan kula dardaarmo inay abaarahaas wixii gurmad ay ka geysan karaan ka geystaan. Soomaalidu iyadaa isu gurman jirtay weligeed. Waxaan rabaa ummadda inaysan ganacsatada iyo cuqaasha iyo waxgaradka inaan indhaha laga qabsan abaarta xoogan dadkeenni saameysay, inaan innaga noqono dadka ugu horreeya ka jawaaba. Awil Cabdi Cabdullaahi Labaqiid, Jubbaland TV, Kismaayo.